ku soo dhawaada barnaamijkeenii hal door. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe nooda, sidoo kale nagala soco bejka Liban Lucky. Qodobada barnaamijkeenna aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan, Liibiya oo dabadhalifyo ku tilmaantay odayaashii la kulmay madaxweyne Sisi, iyo meelo ka mid ah waddanka Faransiiska oo laga soo deeranayo xaaladda dadka uu saameeyey caabuqa coronaviruska. Dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan ayaa hawada isu mariyay eedeymo midba midka kale uu ku tuhmayo inuu isagu ka dambeeyo dagaalada soo noqnoqonaya ay u ka ogsan xuduudda labadaasi waddan. Dowladahan ayaa in muddo ahayba waxay ku muransanaayeen lahaanshaha gobolka Nagorno Karabakh oo ay ku dagaalamayeen tan iyo markii uu burburay midowgii Soviyeetka. Gobolkan lagu muransan yahay ayaa caalamiyan waxaa loo aqoonsaday inuu qayb ka yahay dhulweynaha waddanka Azerbaijan, hase yeeshee waxaa gacan ku hayntiisa lahaa ciidamada Armeniya tan iyo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee isagu hirgalay sannadii 1994. Haddaba wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa si goos goos ahay u soconayay isku dhacyo hubaysan oo laysu adeegsanayay hubka culculus ee sidaba aan wax u gumaada. Hadda Armeniya iyo Azerbaijanba waxaa midkoodba midka kale uu dusha ugaga tuuray mas-uuliyadda dagaalkii dhowaan dhacay ee laysugu adeegsaday madaaficda wax duqeeya hubka darandooriga u dhaca iyo diyaaradaha droneska la yiraahdo. Dagaalkaas oo ay ku naf waayeen ilaa inta loo gaayay 16 ruux oo askar ka tirsanayd labada dhinac, haddii lasoo dhaafay halka ruux rayid ahayna uu isna halka ku geeriyooday. Madaxweynaha waddanka Azerbaijan Elam Ali ayaa u yeeray wasiirkiisa arrimaha dibadda isaga oo ku eedeeyay in wadahadallada aan micnaha lahayn ee uu la galay dhinaca Armeniya aanay wax natiijo ahay u soo kordhin. Dhinaca kale, shacabka reer Azerbaijania oo isu soo baxay ayaa ka dalbaday dowladda inay weerar ku xambaarto waddanka Armeniya xilli ay sagootinayeen meydka jarnaal ka tirsan ciidamada oo la toogtay 3 cisho koor. Ugu yaraan ilaa iyo 30,000 oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen dagaaladaasi muddadii ay halkaasi ka socdeen. Dagaalkii haddaba dhacay maalintii Arbacada ahayd oo keliya ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen ilaa 200 oo qof oo rayid ah, inkasta oo markii dambe waddamada Iran iyo Ruushku ay soo kala dhexgaleen, halka dowladda Turkigana lagu xanto inay si buuxda u barbar istaagtay waddanka Azerbaijan. Dibindaabyo faragelin agajuglayn iyo duulaan qaawan ayay ku sheegeen dadka reer Liibiya. Warmurtiyeedkii ka soo baxay dhowaan kulankii odayaasha qabaa'ilada Liibiya ay Khamiisii magaalada Qaahira kula qaateen madaxweyne Cabdul Fataax Asiisi. Madaxda amaba madaxa golaha sare ee dowladda Liibiya Khalid Al-Mujri ayaa ku tilmaamay odayaashii iyagu kulanka la qaatay madaxweyne Sisi inay ahaayeen calooshoodu shaqaysiyaal aan haba yaraatee wax damiir ahi toona lahayn. Waxaana uu hoosta ka xariiqay wasiirku in ay odayaashaasi aanay matalin dadka reer Liibiya laakiin ay yihiin oo keliya, sida uu isaguba sheegay, kuwo lagu adeegto oo u shaqeeya cadowga dadka iyo dalka Liibiya. Waxaana Khalid Al-Mujri uu intaa ku daray in Liibiya aanay waxba u arkaynin cagajuglaynta uu sheegay inay kaga imaanaysay dhinaca madaxweyne Sisi. Xubin ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Liibiya Maxamed Al-Amari ayaa ku goodiyey in odayaashaasi kulanka la qaatay madaxweyne Sisi in waqti ay ahaataba la hor keeni doono cadaaladda, islamarkaana lala tiigsan doono waxa uu sharciga Liibiya ka qabo cidda ku xadgudubta madax bannaanideeda, ayuu yiri wasiirku. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Liibiya Fathi Bakhshaakh
ayaa carabka ku adkeeyay in madax banaanida Liibiya ay tahay mid aan laga gorgortami karin isagoo sidoo kalena ugu baaqay dhinaciisa dowladda Masar inay si toos ah ula soo xiriirto dowladda Liibiya halka uu yiri ay si hoose ula xiriiri lahayd odayaal ay iyagu u taliyaan. Haatana waddanka Faransiiska, inkastoo ay noloshu caadi tahay magaalada Bakhdoo, haddana waxaa jira cabsi ah in coronavirus uu mar kale sababi karo amaba soo laba kaclayn karo gobolka Chiron ee ku yaalla koonfur galbeed ee waddanka Faransiiska, oo ay dad badani u dalxiisi tagi jireen, ayaa laga soo dayrinayaa xaaladda dhinaca caafimaadka kadib markii la xaqiijiyey ilaa 10 kays oo cusub. Gobolkan ayaa horey bishii Juun looga helay ilaa 10 kiis amaba 10 xaaladood, inkastoo markii dambe ay xaaladahaasi tir ahaan gaareen ilaa 16 amaba 26 nidaade. Gobolka ku yaalla galbeedka Faransiiska ee Mayen oo kaliya ayaa laga diiwaan geliyay tiro badan oo dhimasho ahay.